iyadoo ay soconayso xaaladda gurmadka dadkii maalintii shalay ee lagu waayey doonihii kula qallimantay xaafadda dhagax jibis ee magaalada beledweyne ayaa qaar ka mid ah culimmada diinka magaalada beledweyne waxa ay bilaabeen inay u istaagaan kaalmo sidii loola soo gaari lahaa dadka fataahaduhu biyaha webiga shabeelle ay saameeyeen ay ku dhaqan magaalada beledweyne afartooda xaafadood kuwaasoo ay asiibtay masiino rabbaani ah waa kuwan qaar ka mid a culimmada diinka ku dhaqan magaalada beledweyne ee la hadlay warbaahinta s b c xafiiskeeda magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan s b c khayr allaha siiyo in badan bay khayraan ka qayb qaataan waa ku mahadsan yihiin ayagoo hadda mataqaanaa mas-uuliyadoodii ay tahay ayay haddana mataqaanaa annaga duca naga mudan yihin dadkaa ninkii aanan waxu heli karin rabbikalimatan ayiba ha usoo duceeyo dadkaasi ayaga ayuusan mataqaanaa kala baqayn ducada maxaa yeelay ducada meel hantida ay gaarayn nin bay gaaraysaa waxaan leenahay dadkas ilaahay wax sii walaalahood inay soo gargaaraan oo usoo gurmadaan dhammaan waxaan baaq u diraynaa dadka muslimiinta meelay joogaan gaar ahaan dadka soomaaliyeed ayaan baaq u diraynaa waxa baaq aan u diraynana waa dhibaatada ka dhacday magaaladan beledweyne fatahaadda ah alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin dad muslim ayaan nahay ilaahay ayaan ku mahadinaynaa haddii uu khayrna siiya waan ku shukrinaynaa hadday dhibaatana u dhacdana waan ku sabraynaa marka waxaan ka codsanaynaa dadka soomaaliyeed oo muslimiinta ah inay walaalahood usoo kaalmeeyaan culimmadayga horeysa waa mahadsan yihiin waxaan maanta isugu nimid inaan ummadda soomaaliyeed ama muslimiinta guud ahaan inu gudbinna dhibaatada ku habsatay magaalada beledweyne in walaalahood muslimiinta ay kaalmeeyaan oy garab istaagaan oo duruufta iyo xanuunka ay la qaybsadaan in wax la istaro sida culimmadayga horeysa ay sheegtay oo dadka ayaga loo damqado dad baa naftoodii ku waayay dad baa hantoodii ku waayay dad baa hadda dhibaataysan dhibaatadaas waa dhibaato caama oo haysato ree iiraan oo dhan meel kastay joogaan marka waxaan kula dardaaramaynaa dadka wanaagsan ee hantida haysto heer kastay joogaanba shaksi noqota iyo hay-ad noqota iyo si ay noqotoba inay soo gurmadaan iyo dadka ayada ay waxaa jira awal iska danley ahaa haddana duruufta ay qabsatay lamana soo koobi karo baahida la qabaystanaykaro laakiin in iska qaamo oo walaalaha muslimiinta ah ay soo gurmadaan aan ku xasanaynaa inagoo magacaas aan ku hadlayno waan daqanay waxaan la daqanay walaalaha magaalada beledweyne ayaa waxaa ka dhacday fatahaad uu sameeyey webiga shabeelle iyo daad isbiirsaday taasoo sababatay dadka danyarta ay ku go-doomaan guryahooda kuwaasoo gaari waayay deegaanka loo barakaa ee ceel jaalle dadka danyarta ee muruqmaalka ayaa waxaa soo wajahay xaalad nool xumo aad u liidata kuwaasoo u baahan gurmad degdega inay ka helaan walaalahooda soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida dacladeeda ismaan aadan carays